هويوين كوكا نعصد السوقية ده مجالة ده برعو يدروفاها كو حيران وربحنتن وحاكا دياريه وريهن عبد العزيز أول برشاد محل قبحية كاريون كاساني بني أموس كنوك بلادن لأي مالول بدمية ليح ده سبحانه سوكرا سكار كابين وانا واقر واحا قولوا يا كريدي سنة وانا كبحنا نحي تاي ديوانا ليح ده عيالنا وان كبيليا وكا عاسون بانو نفق ضينا ما لا نخش عنا يوم ما لا نخش عيم هالكني ومجالة برعي حرونتو قبل كاد تقدر magalada burco waa magaalo sii koreysa maalinba maalinta ka dambeysa iyadoo ay barbar socdaan korodhka tirada dadkeeduna oo sanadba sanadka ka sii dambeeya sii kordhaya magaaladu si guud waa dhismayaal siman balse ay hoostooda ku nool yihiin dad isugu jira dabaqado kala sarreeya xagga hantida sidoo kalena kala hooseeya dhinaca waxaynta dadka ka dhaxmaasho magaalada Burco waxaa ka mid ah hooyooyin subax walba u soo jirmaada shaqooyin kala duwan kuwa muusuqa la wareega qaar kale oo jaadka ka ganacsada iyo hooyooyin maryagada muusqaasan oo ay ka shaqeeya wax kale shaqo kale ma qabto ganacsigaygu waa wuu dheerka qaad yar baan iibiyaa wadareer baan u shaqeystaa ujeedka ugu weyn ee ay u soo jirmaadaan hooyooyinkani waa sida ay u qoodin lahaayeen ubadkooda maadaama uu qoysas badani ay ka dambeeyaan waxaan ka biiliyaa 5 ilaa 6 lix baan ka biiliyaa hooyaday baa joogta abtigay baa jooga walaaladay baa dadka reerkay family dhammaan hayo jooga gurka urursan caruurtu waa dhowr iyo toban tabanaya weyn caruurtu waxay soo galaan subaxdii xilliyada hore ee dhaxamaha daran jiraan maalinkiina waxaa ku dhaca falaadhaha kulul ee cadceedda waxayna ka rawaxaan shaqada xilli dambe iyagoo hela ama waaya irsiqa maalintaasi ilaa 8 soo galaa ilaa 8 markaa soo galana dee waan maantii markaa ilaa gabalku markuu dhacana waan ka tagaa qorraxdu dhacdo waxaan soo galaa 8 subaxnimo hooyooyinkani waxaa ka dambeeya ubad ka doonaya lacagta waxbarashada iyagoo ay dheer yihiin karadi guriga iyo masaariiftiiba qaadka yar baanu iibinaa 10,000 waxaan ugu ridaa meel waan u ururiyaa bishaan kaga bixiyaa inta kale masaariiftan ka dhiganaa wixii nooga soo baxa guriga karadiisana waan ku bixinaa maxay tahay diiwaana lixda ciyaalna waan ka biiliyaa waka caasun baanu naf ka dayna maalaan ku shaahanayo maalaan ku shaahayo wax kale meel lagama soo galaa anintii ilaa 100 ilaa 70 laana ama marun waxba lama iibsado marna ilaa 100 laana mar 40 laana wax taas laga iibsadaa anintii 30 naga soo gashay maalintii 20 maal badde waxba naga soo galaa maal lagu jaray lagu qayrayaba dadka Soomaali oo dhan waa wareegna maxaanu fadhidaanu fadhidaanu wax yar yar nasno waaba lagu sii dumaya aanu dadka la bari weynaan la meereysan weyn aanu deynaba wana dhamaato wuxuu u dumayaa wala meereysanade anaga maalo oo dhacay dadka la wareegna mar bugeed arko soo qayn bin xidiga bacad ka dawadiga arka waxay baan talaalibada ayar baan dhigtay waka muuskan adigu ma lihid ee qof aad u yibinaysa raga bilaadan baan u yibinaa magaalada barxadda ka ganacsay barxadda jooga waxay naga daayaan ma jirto aduun ugu dumaan anagu ugu dumi hadaan ku shaana waan ku shaana wax la iska deynayo ma jirto baad maalo walba marna waan ugu qaa marna waan ku shaana hooyo deyn baa ku soo qaadna wax deyn ah marka deynta way wana siibinaa qofkii ilaahay baan u xilinaa iskuulay dhigtaan iyo macaamada dhigtaan wuxuu dhigtaana wuxuu maana isugu yahay waxaba iskuulada waxaba adiga dabaqo qaadka markaa ha waxa uu baan ka bilaabaa geedka qaadka libiyan ka bilaabaa malbada marduu fariibiyo ayaan ka bilaabaa oo adiga ka masarifay lixda ciyaala iyo xaafadii iyo wixii ba mariyaha soo gashay ha mariyaha san wax qeey kor iskuul iyo ma dhigtaa ha iskuul bay dhigtaa ha iskuul iyo malcaamad iyo mid ma dhigtaan adiga iska jooga ma kartoon muusa inta iskuul iyo malcaamad laga dhigtaa wadaa kurada meelaha iska joogta yaabla waxay dhigtaan ma jirto waxbarasho ma jirto waxbarashada maxaa laga gabxiya kaariyonkaasaan ibinaya muuskeen ninka bilaadan leeyahay maalool badumaye hooyooyinkani waxa ay ka maarmeen inay gacanta hoos horsadaan qof kale oo bilaadana taas beddelkeedana waxa ay door bideen inay iyagu xoogsadaan si ay ula soo baxaan yoomkooda inta ugu badan hooyooyinka ku ganacsada suuqyada waxaa jirta arrin weyn oo ka dambeysa inay suuqa ka xamaashaan arrintaas oo ah inaanay badankoodu helin aabba ka gacansiiya nolosha qaybtiisa waana takalliftay inay suuqyada u soo baxaan si ay irsaaqad u raadsadaan iyaga iyo ubadkooduba caruurta aabahooda kale ma shaqeeyso maya ma shaqeeyo maba joogo koran caruurta isaga aabahooda camal isagu ma haya maya waa qof weyn oo waxba ma shaqeeyo xaafad isku jooga isagaaban masaariifta markaan helo u tuurna fadlan daawade haddii aad ku aragto meelaha suuqyada iyo meelaha lagu ganacsanayo dadka noocan oo kala ka iibso alaabta haba yaraatee sababtoo ah waxaad adigu wax yar u arkayso ayaa iyaga wax weyn la ah
bulshada Soomaaliyeed si kasto ay duruf u hayso hadana waa kuwa ku kalsoon Allaah weyn ay wax waliba gacmihiisa ku jiraan barinta ugu dambeysa dadka Soomaaliyeed u diraysa ugu dambeysa aan u diraya xweeye noloshaas baan noloshaas Ilaahay mahdi weeye waa xiyeetay deewad intayda san iska raas Ilaahay mahdi weeye Abdul Aziz Awl Somali Cable برعه